bismillaah alxamdulilah ilaaha mahadiskale walaalayaal soo dhawaada meel walba joogtaan waxaan insha allah ka bilaabaynaa translation intaan translation ka tagna haddaadi waqtiga ayaa nagu dheeraaday jadwalkii kaas ahaa inaad fahanteen ayaan filayaa jadwalkan qaabku iskay dhufanaa waa idiintu siiyey marka qaabkaasoo iskay dhaca guud ahaantiisa marka aan ka hadlayno waakaa waxaadna ogaataa notekan firi starti ku bilaaw starti and stop code is only are memorized wuxuu ku dhahay marka jadwalkaas aad fiiriso ardayo waxaad xifdinaysaa keliya waxaa xifdinaysaa keliya ardayo qaybta startiga oo tan ah iyo waxaa kaloo xifdinaysaa kuwa stopko saddexdaas ayaa xifdinaysa oo calaamada goonihi kuu saaran intaa kale xifdinin qaabkaas xisaabaadkahan aan kuugu sheegay keliya barow ku dhahay waayahay aan ka soconno qaybtan insha allahu ayaan bilaabaynaa translation waxaa loo yaqaanaa tarjumis translation waxaa loo yaqaanaa tarjumid ayaa loo yaqaanaa tarjumiddan waa taa idiga soo sheekay sida caadi marka aan ka hadlayn translation waxay ahayd r n a in loo bedelo r n a in loo bedelo brotein ayay ahayd waayahay marka translationka waxay ahayd walaalayaal r n a in loo bedelo brotein ay ahayd waayo translation aan fiirinaba translation is the process waa nidaamka of converting lagu bedelayo the information semesic of mRNA ayaa la bedelaya codonis iyagoo saddex saddex u socda codonis waa kuwe sidaan oo kale had fiiri jadwalka had waxaan codonis waxaa loo yaqaana UCU codonis markaasa loo yaqaana waa qaab codonis isku xirayn waa jadwalkan the codonis of the mRNA aan ku baran jadwalka kan ah qaabka loo sameynayo ayaan ku baranay waaka marka translation is the process waa nidaamka of converting lagu bedela in the formation of mRNA codonis iyada oo saddex saddex u socoto waa saddex saddex yay u socotaa saddex saddex u socotaa wa waa into saddex nigulootaaday u socotaa into sequence of amino acid waxaana socda taxnayaal amino acidaa socda in the process nidaamkan kan ah waxaa loo yaqaanaa waxaa nidaamka kan lagu sameeyaa oo brotein sciencee sameynta brotinada the translation tarjumaada akas way dhacdaa in the three stage saddex marxaladood wiidkuwaasoo arkana ah initiation xaalad bilaaw ah elongation iyo xaalad dheeraasho ah ana termination iyo xaalad dhammaansho ah for the translation marka la turjumaya bros nidaamkan to ag wuu dhacaa mr n a molecules ayaa dhaca kuwaasoo biri la keenaya the genetic code waa maxay waxaa la keenayaa aqrintii hindisidayaasha ayaa la keenayaa t r n a kadibna that caris way qaadaysaa t r n a maalan rabaa tan aada u sharaxay qaybtii hore casharadii ka hore ku sharaxay t r n a ayaa qaadayso transfer r n a ayaa qaadayso that waa midda caris waa maxay qaada weeyaan maxay qaadaa amino acidka ayay qaadaa an ribosomes ayna kadibna soo kale ana the ribosomes which are the cites waa qaybaha which are the cites waa qaybaha ama waa dhinacyada of protein sciences sameynaya ayaa are required waa meesha looga baahanya sameynta brotiinada ribosomes meeshaasay geenayo leeyaa warka haddii aan soo koobno maalan rabataan sharaxna haddan waa soo koobaynaa insha allah marka ugu horeyso d n a da ayuu ku jiraa genetic code ama waa sirtii ama warbixintii information code waxaa waaye qofkan meesha uu ka soo jeeda ama warbixintii dhaxalka ama qofkan meesha uu ka soo jeeda d n a day ku jirtaa d n a da ma imaan karto bu'da banaankeed oo cytoplasmka ma imaan karto maadaama aysan imaan karin d n a da waxaa ka soo qaada warbixintii dhaxalka ahaa messenger r n a messenger r n a waxaa lagu bixi waxay tahay maadaama uu ka soo qaaday d n a warbixinta uu ka soo qaaday waxaa la dhahay r n a da fariinta sida messenger fariinta sida wa r n a daas waxay ka soo qaaday d n a da ee waxay ka soo qaaday warbixinta yay u geynay yay ku wareejinay transfer r n a transfer r n a warbixintiiyo sidii messenger r n a ugu soo qaaday ayuu wuxuu ku wareejinay r n a oo loola jeeda ribosomal r n a ribosomal r n a waa loogu wareejinayo waa meesha ribosomal r n a waxay suurtagelinaysaa in laga dhigo warbixintaasi dhaxalka ah brotein in laga sameeyo qofkan brotiinadiis in laga sameeyo noolahan dhalanayo brotiinadiis in laga sameeyo ayay suurtagelinaysaa brotiinadaasi lagu sameeyo waxaa la aadinayaa warshadda brotiinada ee unuga ayaa la aadinayaa oo cytoplasmka ah ayaa la aadinayaa oo ah ribosomes ribosomes marka waxaa waa meesha laga soo saar macalinow erey ribosomes maxaa ribosome maxaa waay ribosome maxaa waay waa meesha laga soo saaro brotiinada warshadda brotiinada meesha brotiinka laga soo saaro waaba saa darteed loo aadin ribosomes maadaama marka meeshaas loogu baahan yahay saa darteed meeshaasa la aadinaya yaa aadinayo
RNA ayaa adenine. Yaa marka sidda qaabkaasi u shaqeeyaan waana kaasa inaa fahanteena filan. Meeshan u dhahay the structure of chromosomes u dhahay maaha the structure of ribosomes inooga dhiga. Chromosomes maaha, meeshan waxay inooga dhigtaan ribosomes. Ribosomes inooga dhiga. The ribosomes of eukaryotic cells. Ribosomyada unugyada bu'dooda ay qaabaysan tahay are a composite of waxay ka samaysan two subunits laba qaybood hoosaad ay ka samaysan ha large subunit waxa jira uu leeyahay labada qayb waxay ka yihiin large subunit qayb hoosaad aad iyo aad u weyn iyo an small subunit ee qayb hoosaad aad iyo aad u yar way it made mid walba wuxuu ka samaysan yahay rRNA molecules oo ka samaysan yahay proteins oo ka samaysan yahay these proteins proteinadan represent way metran the structural parts qaybaha qaabismeedka metran of the ribosomes and r and the rRNA molecules iyagana hey are functional parts waa qaybta shaqeysa oo bas laga sameeyo proteinada laga sameeyo waa waa qayb shaqeys maxaa loo dhahay qayb shaqeys wax kale ma dhihin waxa waa waxa warbixintii dhaxalka ahayd oo waday oo siday ayaa laga sameeyna proteinka saas loo jeedaa maadaama qaybta laga shaqeynayo qaybtaas atayda laga sameeyna waagan halka aan fiirino sawirkan aan aad u fahanno walaalayaal marka aan fiirino saddex qaybooda loo kala qaada e side iyo b side iyo a side b maxaa laga soo gaabay peptide bounding site qaybta laga sameeyo peptide-yada dabarada amino acid-ka peptide horta fahan qaybta laga sameeyo dabarada amino acid-ka ha inu waxa waay waa exit site ha idan waxa loo jeedaa idana exit site idu waxa laga soo gaabiyay exit site laga soo gaabiyay waaya sidoo kale qaybtan eedan waxa laga soo gaabiyay amino acid amino acid eedu waxay u taagantahay amino acid ay u taagantahay amino acyl ay u taagantahay marka waa qayb saddexdaas qaybo loo kala qaada guud ahaan markaan ka hadlayno e side iyo waxa loo kala qaada b side iyo waxa loo kala qaada iyo waxa loo kala qaada a side waaye marka aan fiirin marka large subunit awe large subunit qaybtan had large small subunit waa qaybtan mRNA bound site qaybtan waxa laga sameeyna mRNA laga sameeyna marka waa qaybtan fiiri marka aan ka hadlayno e side tunnel wareegan waxa la e side iska leh e side tunnel iska leh marka aan fiirino qaybta marka waa kana marka guud ahaan marka kala qaad saddexdaas qayb loo kala qaada b marka waxa ka imaatay peptide iidan waxay ka imaatay exit site qayb jirta exit jirta wa exit site qayb jirta qayb jirtaaga maxaa waa waa qayb ka mid ah ribosome oo jirta wa macnaheedu saas waa exit site saas loo jeedaa haye a site maxaa loo jeedaa a site waxaa loo jeedaa marka aan ka hadlayno amino acyl loo jeedaa eedo waxa lagu soo gaa amino acyl waa maxay qaybta amino acid ka ee peptide bound yada iska qabsanaya wa macnaheedu qaybtaana yaa laga sameeyay marka b side oo ah peptide bound yada qaybta amino acid ka yaa laga sameeyay peptide bound yada e side kadibna hawa qaybtaas e side qayb jirta oo ribosome ka mid ah laga sii dhigaa marka qayb saddexaas qaybood noqonaysa guud ahaan marka laga hadlayo structure-kiisa waa ka hay stages of translation saddexdan bal aan fiirino saddexdan qaybood qaybo marxaladaha uu maraayo stages initiation xaalad bilaaw ah hay small ribosomal wuxuu leeyahay ribosomal midkiisa yar oo subunit qayb hoosaad ka yar binds uu qabsanaya to molecule of mRNA uu qabsanaya soo daa si darteed start coding waxaa lagu bilaabaa qayb codan lagu bilaa start codan yaa waa start codan AUG waa tahayno ahayd waa kana AUG start codan ma aha waa inaa iska xifdisaa waa AUG methionine ala methionine AUG qaybta lagu bilaabo oo start codinka ah AUG da ah waa qaybtaas waxay imaataa B saada imaataa waa anada methionine maadadaas loo yaqaan oo ka bilaabata codanka mid lagu bilaabo ah oo tRNA methionine tRNA molecules ayay iyadoo R oo ah tRNA iyadoo ahaan u taagan oo transfer RNA ahaan loo soo wado molecules-molecule-deeda waxaa laga sameynayaa marka transfer RNA molecules-molecule-deeda isee bound waa isku dabareynayaa to the start codon qaybtaas start codonka ayaa isku dabareynayaa waaya the arrival waxaan la keenayaa kadibna of large
of Ladi ribosomal subunit ayalakenia complete saso scut mister meso. The initiation one labilaba combalicis kaiba at adagalaxem combalicis alexemin marcalawa ego badana scuhara manedo. One can American film summer cafe start cotton water AUG watasa kadimna ego sedasida scusi capsadi illa lassi badina shun lagatia met kadimna wakasa. Med waa qayb kamid ah markaan fiirino medka markaan fiirino waa qayb kamid ah waxaan laga soo gaabiyay methionine ee laga soo gaabiyay medka markaan ka hadlayno interior waa initiation tRNA yaa laga bilaabay tRNA yaa laga bilaabay start codanka waa ka markaan ka hadlayno tamar ayaa marka lagu sameeyo GTP GDP waa ka kadibna sidaas ayaa lagu sii wadaya ilaa laarjisa ribosome laga sii geynaayo waqaabka marka guud ahaan internal structure waa xoo in la fahmo waa adag tahay laakiin theory la aan ka qaadano elongation waxa loo jeedaa inay aad u dheerato elongation waxa loo macdare waxa waa iyada si marto saddex qaybood oo kale iyada si mareyso a b c si mareys maadaama a b c ay mareyso saddex qaybood kale mareys elongation qaybta dheeraanshaha saasa loo dhahay balan wadna idana at the elongation stage marxalada intan of translation ee tarjumaada ah amino acid ka ayaa aradi lagu daraya one hal ayaa lagu daraya by one midka kale ayaa lagu daraya to the waxaa lagu daraya previous amino acid ka midka hore ayaa lagu daraya the elongation ka qaybtan ee rasha stage marxalada consist of waxay ka kooban tahay qodobada codan saddex isku raaceysa saddex ayay isku raaceysa recognition waxaan loo aqoonsan maasha siya ka maqan recognition aan laga wada siya ka maqan recognition saddex qaybood ahaan loo aqoonsanaya recognition saddex qaybood ahaan loo aqoonsanaya peptide bound dabarada peptide bound is qabsanaya amino acid ka formation way sameysmayaan and translation and translocation kadina boos original sameeyna translocation waa kan aan fiir markaan fiirino sawirada waa kana laakiin warka aha waakin carboxyl and qayb ku imaata of polypeptide kaas oo ku dhamaana amino acid waaka amino end qayb ku dhamaata amino acid end of polypeptide ah waaka marka sawirada si aqriso codon region qaybtan codon region ka ah the anticodon oo axis ku ah qayb axis ku anticodon ka ayaa la sameynaya of an incoming taso la soo gelinayo tRNA la soo gelinayo base pairs waxa ay noqonayaan ku ah israacay noqonayaan base pairs isoo socda ha base pairs ah with waxay la socdaan with way soo socdaan oo leeyahay waxay la socdaa with way la socdaan oo leeyahay complementary mRNA codon mRNA macnaha si buuxda isoo socotay ku imaanayaan in the A site ayan imaanayaan many different tRNAs waxay imaanaysa tRNA aad iyo aad u kala duwanaa imaanayso ar iyaga present way aalayaan kadibna markay aalaan are you present way aalayaan oo leeyahay way imaanayaan haye but like only the one mid ka mid ayaa with the appropriate waa maxay appropriate anticodon waa maxay mid ka mid ah macnaha appropriate ku habboonaanayso le anticodon qaybta diidan codanka diidan will bind wayna qabsan doontaa an allow waxaan ogolaanaysaa the cycle wareega ogolaanaysaa to progress ee ku hormarto warkan aan soo koobo codon recognition codonka in la aqoonsado codankaas waxaa lagu soo fasaxaa qayb ka mid ah anticodon anticodonkaas wuxuu diidaa marka codankaasuu diidaa kadib laakiin markuu diido waxaa ugu dambeyntii midoobayo oo anticodonkaasi u waafaqayaa qayb kale oo iyaga ka mid ah oo laga soo daynayo oo anticodonki ma ti diidays maha qayb kale ayay israacayaan oo ka mid ah codoniska kale ka mid ah ay israacayaan waaya marka waa ka the anticodon hal mar aan ku celinno the anticodon of an incoming tRNA tRNA la soo gelinayo base pairs qaab la maaneel u socota with complementary mRNA waxayna la sameynaysaa mRNA codon ah oo si buuxda la sameynaysaa in the A side markii wali bula jooga waxa imaanaya marka A side intaas uu sameeynaa complementary mRNA codon haye wuxuu leeyahay marka in the markaan joogno leh many different tRNAs waxa imaanaya tRNA ya badan oo kala duuna imaanayo are present meesha yaa loo leeyahay but laakin only kaliya the one mid ka mid ah only kaliya the one mid ka mid ah yaa with waafaqaysa the appropriate anticodon iyada ku haboon ayay waafaqaysaa yaa waafaqayo tRNA-da waxa waafaqaysaa anticodon yaa
بيز بيرسك واحد دي دايو واي وحيابها دي دا انتي كدو ساسا لو داي ار ان اي داس مركو وحي كسم يسي كدن اسك اي كسم يسن تاي اي وحي اسوافقيا انتي كدن كا اي انتي كدن كماشي يالي اي اسوافقيا ار ان اي داس كالدوان اي مد كمد وحي وافقيسا انتي كدن كاس اقبالي وي اقبالي وامحي وكدنجي وامعناه انت كلا لكن كدن يدا كلا وي دي دايان ساتو فاهم مركو way will bind way qabsad doonta aan allo waxaan ogolaanaysa kadib inay sameeyso the cycle work to progress lagu hormariyo kadibna peptide bound information ay sameeyo b peptide bound on rna markaan ka hadlayno leey molecule markaan ka hadlayno of the large ribosomal subunit midka weynka markaan ka hadlayno midkaas ayaa catalysis wuxuu burburiyaa the formation summationka of tip of peptide bound ayuu burburiyaa between kuwaas u dhaxeeyo the amino group dhaxeeya of the waxaan la sameynaya of the waxaan la sameynayo kale new of the new amino acids of the new b site qayb cusub la sameynayo loo yaqaan b site b site waa peptide bound iyo marka la sameynayo b site la sameynayo why I'll sound sida nagu la tusi doono leeyaa in the next diagram sawirka kan xiga distant step tilabada remove samahay waxa meesha ka saareysa leeyda polypeptide bound tabarrabadan ishaa stay meesha ka saareysa in the kwaaso yaalo tRNA aha oo dabarabaan isku haysta meesha ka saaray in the B-side marka la joogo meesha laga saaray u leeyahay haye an attaches waxaan ku dhigaysaa id iyada to the amino acid ku dhigayaan on the tRNA amino acid tRNA amino acid taale ku dhigay waaye oo meesha oo B-side yaalo ku dhigay kadibna in the A-side waxaa la sii geynaya kadibna afwan in the B-side marka aan ka hadlayno in the b side marka aan ka haleeyno ha wuxuu leeyahay distant step tilabadan remove is xamaash laga saaraya polypeptide badan xamaash laga saara from iyadoo laga keenayo t yaa marka xamaash laga saara polypeptide badan tRNA xamaash laga saara tRNA ayaa xamaash laga saara in the kuwaas waxa laga saaraya xamaash laga saara waxa tRNA taala in the b side tRNA das xamaash taala ayaa laga saaraya an attaches marka xamaash laga saaro and attaches waxay ku dhigeysa id iyada id yawa wax la saaray ha oo tRNA da la saaray waxay ku dhigeysa id iyada to the amino acid ku dhigeysa haye amino acid ku dhigeysa amino acid ku dhigeysa kaas oo yaala others ka tirtir amino acid yaala the tRNA in the A site amino acid yaala wixii la saaray waxay ku dhigayaan amino acid yaala tRNA ya la tRNA da soo taala S side taalay ku dhagay kuwa la saaray waxay ku dhayaan kuwa B side laga saaray waxay ku dhagayaan amino acid kala oo yaala amino acid tRNA ah oo yaala S side yaalay ku dhagayaan waayay xogaha faan u baanta xogaha structure gudaha laga sheekeynayo waay kadibna aan ka sii soconno kadibna translocation boos original sameynaya the ribosomes ribosomes marka aan ka hadlayno the ribosomes ribosomes marka aan ka hadlayno leeyahay the ribosomes translocates waxa sameeyaan bosuurajin ay sameeyaan the tRNA marka aan ka hadlayno in the A site to the B site kadibna anta la si aadinaya A site laga soo wareejiyo to the B site laga soo wareejinaya at the same time waqtiga isku mid ah the embed tRNA kadibna maasha waxa embed tRNA ever ayaa laga dhigaa in the B site marka aan ka hadlayno B site marka aan ka hadlayno tRNA ever laga dhigaya yaa waa qaybta B side ka tRNA da B side ka taala ayaa ever laga dhigaya as a moved waxaan loo soo dhaqaajinaya to the E side qaybta dirta enzymeska loo soo dhaqaajinaya weer halkaasoo id iyada tRNA da weeyaan is iyada release la sii daynayo the mRNA kadibna moved soo soo dhaqaajinaya along with iyadoo ay la bar socdaan it is bound waa maxay tRNA ee badan iyadoo ay ku wareegsan ayaa la soo dhaqaajinaya brinin waan la keenayaa to the next codon codonka xiga ayaa la keenayaa kadibna to be translated si loo tarjumo into the A side looga tarjuma ayaa la keenayaa waayo waa ka soconaynaa kadibna waxaan aadeynaa mar saddexdaan fahankood waxa waaye qaabkaas waa codon recognition and ISO peptide bound information and ISO translocation boos uridina and ISO marka saddexdan ayaa waa A side B side E side isku bedbedelayaa waa ha guud ahaan marka kaalin sidaas waa haye termination dhamaasho termination maxaa waaye dhamaasho when marka ribosomes
ribosomyada rages ay soo gaareen stop qaybta dhamaashaha oo saddexdii ahaa saddexdii dhamaashaha markay soo gaaraan saddex dhamaashaha jadwalkan kusoo aragnay jadwalka fiiri on mRNA markan ka hadlayno the S-side qaybta S-side koo ribosomeska ayaa acceptis waxay waafaqaysaa release in lasoo daayo factor waa maxay wax sababi kara in lasoo daayo which kuwaasoo promotis ogolaanayo hydrolysis waa maxay in biyo lagu burburiyo ay ogolaanayaan of the bound ee dabaradaas in biyo lagu burburiyo ogolaanayaan dabaradaas u dhexeeya buduun dhexeeya the tRNA u dhexeeya in the B side tRNA in the B side taala u dhexeeya and the last kadib waxa la geynaya ugu dambeyntii oo la keenaya amino acid la keenaya of the polypeptide ah oo dabaradu isku haysato das hadaba freein waxa imaanays marka freein the polypeptide xur ah ayaa imaanay freein ah xur ah ayaa imaanaysa oo ah polypeptide yaa amino acid muxuu ka sameysan protein yaal ujeedkan maxaa intaan dib loo soo maray protein synthesis in protein loo sameeyo waaya from the ribosomes iyadoo la kadibna laga keenayo proteinadaasi badan oo amino acid lagu sameeyo ribosomeska the two ribosomes labada ribosome oo subunit subunit small ki large wa oo laba ribosome oo subunit ah ayaa kadib imaanaysa leeyahay and the other components qaybta kale of the assemble waa maxay qaybtaas kadib waxay buuxinaysaa dissociate waa maxay waa kuwa isbuuxinayo isku dhagayo waa sida figurka aan ku arki doonaba waa ka sawirka kan ah waa ka stop codanka la keen ugu dambeyntii qaybihii stop codanka ahaa oo ku istaagay codanka ku istaagan relief factor waxa la soo daayay dhacaan la soo daayay wax sababi kariya waa dhacaan wax sababi kar dhacaan la soo daayay waa ka kadibna ugu dambeyn waa la sii waday haya hadii aan sii wadno after the completion marka la meeyo of the translation tarjumaad marka la meeyo additional steps waxa lagu dareeyaa tilaabooyin dheeraad ah kadibna waxa lagu sii dareeyaa translational kuwa kaloo dheeraad ah translation lagu sii sameynayo oo la sii tarjumayo modification iyadoo lasii hubrinamay birquire loo baahnaa karaa before the protein waxaa loo baahnaa karaa qaybaad before the protein can begin inta protein sameyntiisa aan la bilaabin ayaa loo baahnaa karaa dhuwin iyadoo la sameynayo it is particular jaab shaqo gooni iyadoo looga sameynayo in the cell unuga haya certain amino acidya cayiman ayaa may b chemical c chemical modify loo hormarin karaa by attachment iyadoo ku dhagaayaan hey of sugar ay ku dhagayaan lipid defen ay ku dhagayaan phosphate group ay ku dhagayaan sidoo kale waaye or amasan add addition is waxaaba kaloo dheeraad ah enzymes dhacaana ayaa kadibna may remove la saari karaa one or more amino acid ayaa saari karaa from the lead intaas maxay horseedaysaa amino acid kadib inuu soo gabagabo oo meesha polypeptide-yadii badan isku haysteen ay meesha kusoo gabagaboobaan dhacaanadaas markii la saaro kadibna waayo dhacaanadan ayaa horumarinaya dhacaanadan waxay horumarinayaan samaysankaasi polypeptide-ka horumarinayeen waaye in some case xaaladaha qaar markaan fiirin polypeptide gene-kaas may be iyada waxay noqon karaa enzymatical si dhacaan ah kaliifid mid kale jabaysa noqonaysaa intu laba qayba noqonaysa or amasan moo in badan noqonaysaa bisis qaybo badan noqonaysaa in aada case markaan fiirino xaaladaha kale markaan fiirino two or more polypeptide waxaa isku dhigi kara laba ama inka badan oo ah polypeptide yaawa dabarada badan amino acid ka isku haysta amino acid yaawa protein wuxuu ka sameysan that are quaso synthesize laga sameynayo separated waana waa maxay separated waana la sii kala saaray uu leeyahay may come together si wada jirayna uu imaa karaan uu leeyahay sida caadi markaan filino waayahay halkaas waxay noogu dhamaaday jabtarka ay noogu dhamaaday walaal wala maasantiin qaybtan dab waxay iska ahayd qayb theory ah iska ahayd markaan filino qaybtan dab waxay iska ahayd qayb theory inta ugu badan ay ahayd theory-gaas laakiin practical u baahan yahay saa darteed marka warkaas tirada badan leh ku niyo jebin kaliya meelaha su'aalaha ay kaaga imaan karaan inta aqriso calaamayso warka aqri meelaha su'aalaha lagaa keeni kara kaliya aqriso oo waayo hadda waxaan ka soo marnay saddexda qaybood ugu dambeysay initiation elongation iyo termination saddexdaas qaybood ayay martaa stages of protein synthesis warkana markaan soo koo marka stages of protein synthesis saddexdaas qaybood ay maraysay saddexdaas qaybood markaan fiirino warka dhan marka su'aalaha say kuga maa karaan kuushaa stage of protein synthesis saddex qaybood maraysay saddexda qaybood maxaa waa initiation iyo elongation iyo maxay kala ahaayeen iyo termination saddexdaasay kala ahaayeen xaaladda koowaad
oo initiation bilaawga waxaa la bilaabaa shaqadii ay ku sameysmayeen bilaaba elongationka saddex qaybood noqonay saddexda qaybood noqonay maxay kala ahaayeen saddexda qayb noqonay waxay kala ahaayeen codon recognition peptide bounding iyo translocation saddexdaas noqonay saddexdani saddexdaas noqonay guud ahaan waa inaas intaas ka soo kabtaa termination xaalad ugu dambeysa maxaa waa la soo gabagabeynayaa marka soo gabagabeynayaa maxaa la sameynayaa waa amino acid badanaa la sameynayaa oo kadibna amino acid xor ah terminationka waxaa waaye ujeedada termination ujeedada uweyn oo termination ugu muhiimsan waxaa waaye in la helo amino acid xor ah in la helo intaas warku soo koobaysa waaye waxaa kaloo jirta marka structure of su-aasha kaloo ku imaan karta waxaa waa qaybta theory hadda aan ka hadlaynay structure of ribosomes maxay ka koobayn e site b site iyo maxay ka koobayn a site e site maxaa laga soo gaa exit site qayb jirta oo ka mid ah ribosomeska waa b side maxaa waaye waa qaybta peptide-yada dabarada amino acid-ka ay ka samaysan yihiin waa qaybtaaso haye qaybta kalena amino acid qudheedi wa amino acid-ki qudheedi wa saasaa iska soo gogobeyn muxuu ka samaysanya sidoo kale structure-ka meeqaa loo qeybaa ribosomeska laba qaybood oo kale ah large subunit iyo small subunit intaas haddaa ka fahamsan tahay waa fahantay intaas haddaa ka fahantay warka hadda tirada baloon dardarayna intaas waa fahanka adi aha inaad ka fahantid waayo inta kale waa in practical u baahan wa marka anagana hadda practical ma haysano marka halkaasa inoo joogto walaalayaal waa maadsantihiin keliya aan ujeedadeed waxaa waa inaad fahantaan waxaan tirada balo meesha ku yaallo buugga aan ka aqrin ingiliishkaas buugga aan ka aqrinay waxba miin kuma keenay haddaadan fahansanayn waa maadsantihi walaalayaal halkaasa inoo joogto.